halkani waa kaamka barakacayaasha ee magaalada Buuhodle waxaana kula kulanay dad ka badan 100 qoys halkaas oo ay nooga warameen xaaladooda ay ku sugan yihiin biyotona male waa meel habeenkiina maxay heete baraf badan oo qabow badan oo aan guri la gala lahayn oo badan oo fiican maalinkiina qorax aweeyo walaale maxay heete saade adi weydiisa warka walaal waa meel ceel ka dheer oo biyo malahan maxay hayte sida iskoolaadka oo kale musqulo malahan maxay hayte bal biyaha noo kaydiya malahan waa meel iska milco ho walaale de hadan maxay hayte wax de aan waabaha cilada aan iska degnay guriga kiradoodi aan magaalada iska bixin karweynaa aan ku soo arurnay mooyane waa meel aan duuyo nooga foofin walaale dukaamanana aanan ku haysano ilaahay dirtay aan u degnayo dadweynaha maxay hayte islaamka ilaahay de hay'adaha adduunka ee wax bixiya caalamka aan halka banaanka cilada u degnay weeye de walaale maxay hayte dabahidada waa waa fara badan ee xooluhu damaadeen baadiyaha oo ka dhamaadeen baan hay dabeedna de halkan bay salaalay waxa deer nafal ho oo la sheego ma aanu arag oo hadda wali ee maxay wax noo dhibtay laakiin hay'ada oo badan oo socdaalkooda oo noo imaaday ba jira oo de waxna su su'aalay warna naga qortay ba jira hadda kor halta ay aamin abdullahi maxamuud in weydan salaam ayaa hooyo salaanka bacdi meesha waxaanu joognay iminka muddo dheer oo sanad iyo dhowr bilood ah markaa waxaanu u baahannahay biyo iyo baad iyo suuli iyo waxaan bacad ka galo iyo waxaan roob ka galo midna ma haysano intaaba u baahannahay marka waxa weeye in si degdeg ana loo soo gaarsiiyo bustayaasheediba guryaha noo saaran badhna waxbaba nooma saara ah isku hoos joognaba waanu joognaa wax kasta oo dad hoo maqan ama shareed noqoto meel buulantay waxaanu doonaynaa waxaanu cunno iyo waxaanu dhisanno iyo waxaanu biyo ku shubanno mid walba waa u baahannahay mid walba waa u baahanahay baahi aad iyo aada u fara badan baa ka jirta waxaa ka jirta hooyla-aan horta roobka maaban ku sii baqaynaa waxaanu u baahanahay si deg deg adayn waxna loo soo gaadhsiiyey walaalaha iyo maqan kuwa joog iyo kuwa maqanba inde si deg dega wixii aanu bacahay aanu dhisan lahayn waxaanu cuni lahayn wixii ilaahay nooga qoro ede ilaahay nooga soo dhiibo waanu uga baahan cabdulaahi cabdi star tv Buuhodle.